tirtiraado ay isugu jiro uu qabteen musharaxa jagada madaxweyne ku xigeen ee xisbul xaakimka talada dalka ayaa kulmiye cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici iyo musharaxa madaxweyne ku xigeen ee xisbiga mucaaradka ee wadani ambasador maxamed calaawo cabdi ayaa waxay bulshada ugu baaqeen in maalinta berriyo loo dareeri doono doorashada codbixinta madaxtooyada oo maalinta berriyo loo dareeri doono doorashada codbixinta madaxtooyada ayaa waxay bulshada ugu baaqeen in si nabadgelya looga wada qayb qaato, waxayna fariin gaara u dileen dadweynaha ku nool guud ahaanba gobolka awdal, waxayna tilmaameen waxaan halkan maanta isugu fadhinaa aniga musharaxa maxamed fariin inaan kaga gudbino dalka reer awdal, maadaama aan kasoo jeedna labadeedaba musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka kana soo jeedno gobolka awdal, waxaan uga gudbinaa fariin dhammaan shacbiga reer awdal inay si nabada, maadaama ay maalintii codeyntu tahay beritoole oo isniina, inay si nabada ugu codeeyaan, ay ilaaliyaan akhlaaqada iyo sharafta iyo karaamada dadka ilaaliyaan. Waxaa kaloo uga mahadnaqaynaa muddadii 11 maalmood ahayd sidii sharafta badnayd ay dareenkooda u muujiyeen uguna cabireen ra'yigoodii iyo ayna xanafla'aan tahayd ee wax dhibaato oo la sheego weyn ayna ka dhicin. Taana aad iyo aad baan ugu hambalaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiyada qaranka. Shacabka ku nool Soomaaliland dhammaantood, gaar ahaan dadweynaha ku nool gobollada awdal iyo selel, fariin baan u diranaa aniga musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga kulmiye. Waxaan leenahay 21-kii maalmood ee ololaha waxay noogu dhammaadeen si nabadgelya. Qujub-qujub yar waxa ma ahayn, waa wax iska caadiya oo dhacdaa, laakiin alxamdulilah si nabadgelya bay ku dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa oon dadweynaha ugu baaqannaa guud ahaanba Soomaaliland, gaar ahaan gobollada awdal iyo selel, inay doorashada si xor oo xalaala u galaan oo nabadgelya oo ixtiraam ku dheehan tahay oo nabadgelya ku dheehan tahay oo iska daa iyagoo wax isriixriixays yeelee xoolaha iyo bihaayintaba ay dhowraan oo ay noqoto doorasho tilmaan muujiso, gaar ahaan gobolka awdal, oo nabadgelyo ku salaysan. ani iyo musharaxa kale xisbiga kulmiye madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga cabdiraxmaan saylici, waxaanu idinku ugu baaqnaa dadweynaha reer awdal gaar ahaan ah oo baaqgaara u dirannaa inay doorashada si nabadgelyo ah ku galaan oo walaaltinimo ah, annagina si wada jir aan u wada fadhinaa baaqaan u wada dirannaa. Waxaan leenahay ha noqoto doorashadu sidii loogu talagalay, oo xalaala, oo xora, oo aan jiidjiid iyo iska qabsi iyo nidaam darro aan midna lahayn. Waan ku adkaynanaa dadweynaha si sharaf leh oo dadweyne karaamo leh. Waxaan leenahay karaamadiinna iyo sharaftiinna dhowra, doorashaduna ha noqoto doorasho xalaala oo aan lahayn waxanafa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad baaqa sidiisa u tixgelin doontaan. Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucaabiga STV-ga caalamiga ee bulsho, magaalada Boorama.